السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما شعبك الصومالي ستوصى هودا مغفر سلام بي أنها بعض الصومالي ودن تي في وحمد الله يا هاي مالي ونكسن وحمد الله يا مركز لبادي مركز اتحاد همبريو يا وحمد الله يا هاي انت الصومالي ودن تي في كنت حنايد مدة 6 سنايد وهو ده كجري انت بضو حنسوق بدنا عنك برنامج شوعي قل انت برشدة وشقية اسا مركز نهر ومركز برشدة انت بضن حوك ايام صارنا سي ان دلك انو هلنو رنتي انو هلنو هرمر شعبك الصوماليات انقيب وقادمت dalkaan hor u socdaa waxaan jecelnahay marka inaan qaybteena aan ka qaadano hadii aan qurbajoogta dalka dibadiis ku dhaqan waxaan jecelnahay inaan kaalinta aan ku leenahay aan ka qaadano dhammaan shacabka Soomaalida mar labaad masaxad maanta bishu waa 3 sano ka hor ayaan dhidibadu tagay anigu Axmed Diida isla markaasna isku duwa isku ridaa hagaajiyaha barnaamijyada iyo magaasimka TV-ga iyo soo gudbiyaha wararka xiisaha badan ee wadanida xambaarsan waxaan halkan caawin kaga soo gudbinayaa legdintii ku dhacday Nicholas, marba meel bay taagan tahay waa guush waa guul waxaan leeyahay shacabka Soomaali farxad ayaan la qaybsaday waxaan leeyahay dadka daba dhilifka ahaa maanta naxdintoodu waa inta wadaniintaana waa farxadooda maasha allah maxaa uu dhigay ergeygii Soomaali u fadhiyay United Nations-ka Abuukar Baale muxuu dhigay wuxuu ka qaaday dhibco aan caadi ahayn weliba af edeble oo wanaagsan oo sharaf badan ayaa Soomaalida ugu joogay go'aan cajiiba haddaba waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gelin barnaamijka xiisihiisa waxaan jeclaa marka hore inaan gudbo Abuukar Baale Abuukar Baale balan wada dhegeysano kadib waa soo noqonaynaa runtii qodobo muhiim ayuu taabtay Soomaaliyana taariikh fiican bay United Nations ku leedahay Soomaaliyana shilimaan yar oo la siiyo kuma doorsanayso qarnimadeeda waa laga soo gudbiyay tan waxay ahayd baaq uu maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali kheyre ay shacabka soomaalida ka ballan qaadeen ballanqaadadana waa idin haynaa oo heer u ballan qaadeen ayadoo maqal iyo muuqaalaba tan waa furin ka mida waa shay sharafta soomaaliyeed macna way soo celinay waa wax aan la arkin dhowrkii sano ee dowlad la'aanta burbur ku jiray dalka soomaaliyeed oo dib cagiis u taagay jasiira maxaa la yiraahdaa dhammaan idaacadaha caalamka oo dhan waxa ay soo qaateen muhiimadda ay leedahay soomaalidu inay eriido ergigaas markii uu sharaftooda soo hoos ugu dhigay taasina waxay ku noqonaysaa bar madow dadka soomaaliyeed ee aan wadaniyad aan marnaba aan wadaniyad aan lahayn ee mar walba u sujuudi jiray isla markaasina dhaqankoodu waa dhaqan ah dhaqan inay dadka soomaalidu ku jiidaan dadkan hor u socda ma yeelayo dib u socod maana soconayo inaan maalba loo adeego shisheeye cadowga loo adeego maan soconayso waa laga soo gudbay timekaas uu dhamaaday timekaas over dalkan dowlad bulaaday hore buu socda dalkan haddaba aan fiirsano amar asal daawano Abuukar Baale oo 10/22 u dhigay ergeygii gaarka ahaa Nicholas Haxum oo ah runtii ahaa ergeygii dalka laga eriyay oo markii uu ka hadlay fadhigii Nicholas Haysom ha markii uu ka hadlay runtii markay jawaab cajiiba ayaa waxa siiyey oo lagu qaray halkaas weli waxa lagu soo bandhigay barnaamijka isxilqaan oo runta ayagu laftay riyaaq weyn mu muujiyeen bana wada dhegeysado waxyaaba aad runta muhiimada document that will lay out the Somali development goals challenges and financing requirements in our efforts to achieve a prosperous society Through the Social Development Roadmap, we're working to establish policies, strategies, and regulations for the enhancement of affordable and accessible basic social services such as health, education, clean water, and electricity. In line with this roadmap, we are working on reinstating Somali pride and ownership in the rebuilding of our state through our flagship campaign, Isxilqaan, or simply put, a social mobilization. This program creates civic engagement and enhances the culture of volunteerism. For the first time in our national budget, we have tripled the budget for the delivery of basic social services such as health and education for our people. Mr. President, much of the progress listed above has been achieved with a minimum direct investment and partnership with the federal government of Somalia. Real partnership requires commitment Trust, mutual respect. Our past close to 2 years, we have listened carefully
to our partners, and we continue to encourage an open and frank dialogue. We acknowledge and offer our appreciation to the UN, agencies that continue to provide vital support and assistance to the Somali people. Somalia is a proud member of the United Nations since its independence in 1960 and is committed to the value and principles enshrined with the UN Charter. Moreover, the principles of the respect for the rule of law, freedom of expression and assembly, fairness, good governance, transparency, and due process are all enshrined in our provisional constitution. Ultimately, our leaders' decisions are subject to close scrutiny by our legislative and judiciary systems. This robust check and balance, while protecting the separation of powers, also ensure accountability and fairness. Recognizing that our government obtains legitimacy, first and foremost from its people, we have ensured that the public engagement is a critical pillar in our approach to governance. That's why this government enjoys the confidence and overwhelming support of the Somali people. Our youthful nation is finding its voice and establishing a new form of debate and active accountability through the public forums. We are proud of our active and vocal citizens, and we encourage Somalia. We therefore have a duty to reestablish Somalia's position in the world and to represent Somalia's interests actively in the world stage. For the pride and protection of the Somali people, we have a duty as their representative to give them a voice and represent their wishes and aspirations. Mr. President, allow me to address the issue at hand. Somalia distinguishes between the institutions that we are part of and individuals conduct and or individual conduct and individual conduct that has a detrimental effect on our fragile nations. Our government is taking Somalia to a new future. It's no more of a transitional nature, but a sovereign nation with all its rights and privileges. We are battling against terrorism, clan mentalities, and corruptions. It's our expectation that the leadership of the UN will support that strategic picture. Mr. President, the member states here will agree the prescribed individuals from Al-Shabaab or other terrorist organizations cannot assume leadership positions without going through a stringent established rehabilitation program. During the last two federal electoral cycles, your representatives in Mogadishu have reiterated again and again that the candidature and potential election of any individual with violent extremism history would represent a regressive step. Therefore, while we strive to reestablish the rule of law and end of culture of impunity, we reject the criticism and attempt to rebrand renewed terrorism as an ice cream salesperson without redeeming themselves. Finally, as a maturing nation undergoing a challenging evolution, we do not shy away from the task ahead of us, as we are hard at work laying foundations for generations to come. The federal government of Somalia remains committed to our reform agenda. runtii dibadda waxa ay maanta ay go'aan ka soo qaatay in erayista la eriyay ergigaas inaan dhibaato aynan Soomaaliya ka noqonin xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo United Nations oo halkood ka socon doono, isla markaasina aad dareemi karto inay ku qanacsan yihiin inaan qarannimada Soomaaliyeed ay wax walba Soomaalidu ka awoodeen. Waxay u magacaabeen inay yiraahdeen runtii waxaad fahmaysaa in
waxweyn bay iska soo qaadeen sida dadka qaarkood ee macnaha gaarka u sameynayo ay moodayeen inay maaragtay dacad uga Soomaaliya ka shataan. Waxaa jirta mar kasii horreysa ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka hadleen in dalkan qaranimadiisa ay dhab ka tahay inay soo celiyaan oo aysan marnaba qaadanaynin maaragtay shacabka dowladda Soomaaliyeed quursi iyo wax lamid a. Haddaba aanan ku qarcno bal arag madaxda sharafta leh oon dooranay runtii wax kaalintii looga baahnaa ee nin ee shacabka Soomaaliyeed sharafta wax ka weyn male gaajo gunnimo leh ayaa waxba ka fiican. Gaajo gunnimo leh inta aad noqoneed gaajo gunnimo leh ka wanaagsan dhireeg maaragtay isha aan gubani ma lahayn oo aad dhulka ku jiidan tahay. Wallahi waa markii u horreysay xataa waxaan arkayay kuwa mucaarad ahaa oo dowladdii diidana markii tallaabadan ay qaadeen dowladda ay qaaday inay yidhahdeen maanta ayaan dowlad ogaanay inaan leeno. Marka dadka qaarkood oo siyaasadda u rajo ka qaba halkii ay moodayeen ay ka naxayeen oo aad moodaba inay saseen eeba aad moodaba inay iyaga u shaqeynayeen dadka maaragtay Soomaali duru marka waxaa iska cad inaan mucaaradnimo isa keene bal diid dowladdiid ay tahay. Waa wax dareenka shacabka Soomaaliyeed diidayo qofta damiir leh uusan ogolaanayn war adiga wax mucaarad laakiin dalkaada qarnimadiisa dhulkaa ku jiiday ha ogolaanin cadowga u safan warshada waxaa haysani madax maaragtay sujuudaysa haysan heerkaasaa marin madax markaan ka ilaabsiinaysa dadka ajaanibta waa dalkaa daa joogto adaa sharaf leh saaxib ha hadlin ha maarta adugu dareen waana darisisa inaad dalkan leedahay inaad adugu go-aankiisa leedahay ajnabigu waa ka haybaysana ciddaba hortaa aad la kartan mala laakiin markaad ogolaato ood noqoto yin waa lagu kor soconaa saaxib markaasa wax walba lagu soo qoro wax walba kee lagu leeyay waa wax ayaan daraa waa ninka soomaalinimada ku weyn tahay ee wadaniyad ku xambaarsan tahay ee soomaalinimo dhiiggiis ku jirto tan oo kale waxa waaye farxaddiisa wa cadowga laakiin nacaybka maaragtay uu ka buuxo oo soomaali diidka oo horumar diidka waa kuwa ka naxaya mar ka naxo nafta waay ka naxo nafta waay wax ka soo dhaca madaxda dalka maanta haysata waa madaxdii mudneyd waana madaxda dalka soomaaliyeed badbaadadiisa iyo horumarkiisa ku socota soomaali diidkaau dhac baan leenahay ha nagu soo noqona lahay soomaali diid dadka weligood camaalka ahaa oo dalkan dhul ku jiri jirna ma socaan stamkood waa lasoo gudbaadeen dalkan dadkii iska lahaa baa maanta gacanta ku haya dalkan dadkii badbaadinaya gacanta ku haya dalkan dadkii dariiqa horumarka nabadda bilicsimada noorsoodii laaya taaga maanta rajadii dhalinyarada soomaalida maanta banaanka taala dad dhalinyaraha maanta hogaanka dalka hor u socda maray ka hadlayay madaxweynuhu ka hadlayay arrintan markii ay dhacday oo go-aanka qaatay dowladdu mar uu hambali u jeedinaya uu shir qabanaya bal aan wada dhegaysano waa u mahad celinna waxaan leenahay sharafaad mudan tahay marka aan wada dhegaysano madaxweynaha marow aaminsanahay shacabka soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladdaa nabad iyo nolol xaqiiqa waay inay ku qanacsan yihiin boqolkiiba boqol oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas ammaanadoodana u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. Taasna runtii waxaan ku ammaanayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership golahan dhexdiisa muujiyey leadership maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga iyo isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburayay inaan u istaagno idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis aad iyo aad yaadan kugu maad celinaya. Waxaa intaas dheer oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku darin lahaa aniga oo muhiim ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno tubta siyaasadda arrimaha dibadda waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad rijinka aan ku noolnahay oo horn of africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay sidaan ula jaanqaadi lahayn sidaa annaga waxaan haysanno aan miis ku susaari lahayn sidii aan u raadin karno kuwo kale waxaad la socotaan arrimaha khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd iyada nafteeda waxay u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku raahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo ay maskaxda shiilaan ay ka soo saaraan ma aha maanta waxaan qabanayno shan sano soo socota xaggee joognaa
yaa naga maqan dowladihii kale yaan ka raadinayaa taageero. Inkastoo aan ku guulaysanay hadda oo aan aaminsanahay, aan idinku ammaanay maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp dad wixii loo sheego waa yahay yiraahda, iyagoona ka fiirin maslaxadooda iyo dantooda ka fiirin. Annagaadeenaa kowno ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro. Laakiin aynan is oran waa burburteen dhulkaa taallaan isi sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysanin, dadka Soomaalida ah saas uma samaysna. Haddii dad khalad naga fahmeenna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeyno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn ee tahay waxa dalkan iyo dadkan dantu u ah. Maxaa yeelay iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan, markay kuu imaanayaan iyo kuu sheeganayaan waxay kuu sheeganayaan danahooda. Marka haddaadan adiga danahaagii annagu mathalayna ummadda Soomaaliyeed aynan danaheenna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno, maslaxad shakhsi ahna ma aaminsanin qof halkan fadhiya inuu aan isugu nimid. Waxaan isugu nimid ummadda inaga sugeysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda Soomaaliyeed. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlay oo qaybta ka ah arrimaha bulshada, isxilqaan, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad muhiim u ah. Annagu dhaqaale ma hayno, dowladaha hanqaniga ah oo dhaqaalaha haysta noo maxaan ku raahdaa hagarbaxayana ma hayno, oo leh dalkan waa burburay. Hadhow 30-40 sano wixii aad kala heli kartaan ama aad kala faa'iisan kartaan hala gaaro, laakiin hadda hala dhiso ma hayno. Saas darteed annagana isku tushanno weye marka allah cisa. Taas waxaad arkaysaan madaxweynaha dowladda federaalka ahay runtii markii uu hambalyeynayay dowladda markaasina uu kabinetka isagu u yahay Xasan Cali Qeyre, waxaa arkayaan in ay isku ammaaneen, shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan leenahay hambal aan leenahay guulsha iyo runtii geesinimada aad runtii aad qaateen, waana wax lagu ammaano. Madaxdan waxaa loo baahan yahay haddii ay wanaag ka qabtaan wanaagooda inaan xusno, bunbunno, u mahad celinno ayagana aan si ay maaragtay isha iyagu laftooda hawsha ay wadaan ay u sii dhiiradaan. Maxaa faraska maxaa yidhi maxaa loogu tubaa baalka, muxuu ahay sunka, waa ka badiyowa nacaymaya shabeel. Waxaa la rabaa marka inaan anagu aanu dhiirigelino aan nidhaahdo waa maasintiin hawshii lala igmaday say taa ugu soo baxayaan aan nidhaahdo maaha markii inaanu meel taagno. Allah cisab madaxa sharta leh, madaxa gaataan leh, waxaan ugu mahadcelinayna walaahi dareenkayga iyo siduu yahay ma dareenyay ma qiyaas katin qoftu dhiiggeedu yahay Soomaalinimada ku jirto waraaj nebigiiba madaxa noo salaxa dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa Soomaali waa tagtay, waraa Soomaali hore u socotay, waraa Soomaali caad ma aha, Soomaali dibi ugu soo noqotay fagaaraha Soomaali war idaacadina arrintaan haysato. Marka waxaa waa runtii wax lagu farxa waayo, waana wax lagu soo rogaayo. Waxaan leeyahay Soomaali diidow silcun maan leena, Soomaali diidow silcun, dowlad diidow waa nabadiid baa tahay. Dib waqtigaad waa dhammaad, taymkaad waa dhammaaday, taymka qabyaaladda waa dhammaaday, taymka nabadiidku waa dhammaaday, taymku waa diiday, quursigu waa diiday, waa diinta quursi dalkan wadal jira wa Allah cisa. Waxaan halkan mar labaad bal isoo gudbinaa maruu Xasan Cali Qeyre ra-iisul wasaare jumhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Qeyre maruu ka hadlayay runtii u sii degaba digniinta hore u sii jiday, bal aan digniintaas aan wada dhegaysano. Hadda ka hor maruu kala hadlayay dadka Soomaaliyeed isagoo ballan qaaday inuu quursi diidaan, waa rag dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka hoggaankooda isla markaasna isku wada fikira meelna dalkooda ugu soo jeeda oo isku aragti wanaagsan. Kan madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarin. Kan madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhalinyarada soo koraysa. Allah cisa, waa arkaysaa sida ra-iisul wasaaruhuna runta uu sheegay kuwa Soomaali diidka, kuwa doonaya mar walba in cabiid nooga dhigaan aan cabiid u ahaano, dowlad shisheeye dad shisheeye, shisheeyahana usujuuda u mooda shisheeye haddii la jiraan
inay danta reba gaaran war wallaahi shisheeyaha la jirtaa inaadan dan ku gaarin shisheeyaha la safa tahay wallaahi inaadan horumar ku gaarin wallaahi inaadan ku gaarin iyo billaahi talaah shisheeyaha u adeegtahay waxa waaye waxa suurogelin waa rii inaad dalka wax ka noqoto taimkii shal waa dhammaaday kala qaybinta waa dhammaatay dalkan hor u socdaa tareenka yuusan kaa tegin yuusan kaa tegin tareenkan saaxiib runtan ku sheegana ha ku lumin ha moodin sagaashii koodii ha moodin xilliga mugdiga ha moodin dalkan in dhallinyaro soomaalida u soo kacday ha moodin in hurdada lagu jiro waa laga baxay hurdada saaxiib ha lumin aan leelahayn waxaana markana bal idina xusuusinaa had madaxweyne dowladda federaalka ayaa mar asna suruntii u ka hadlay muuqaalka hore uga hadlay ayaan rabnaa iyadana bal inaan bal aydana markan ay la daawataa insha allah waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada soomaaliyeed waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeena ka faa'iidaysanayaan laakiin wallaahi ma yaqaanaan soomaali soomaali ma yaqaanaan allah isag allah isag allah isag allah isag allah isag allah isag ma hadda kaa gaartaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka mada kaa gaar waxaan markaan bal gudbayna insha allah muuqaal ciidana runtii aan rabno inaan aan soo xasuusino shacabka soomaaliyeed in aan runtii somaali wadeni haddii aan nahay ay maanta caawa noo tahay 3 years saddex sano saddex sano ayay noo tahay muddadii aanu soo wadna wacyigelintan runtii anagu inta badan ajendaha aanu focus ka saarno waa wacyigelinta bulshada si nabad iyo amniga looga shaqeyn lahaa garab loo sii lahaa nabadda garab loo sii lahaa isla markaasaan dadka soomaaliyeed ugu baraarugsanaan lahayn in dowladnimadu ay tahay waxa keliya oo shacabka ka saari kara dhibaato haddii aad haysato adiga aad haysato haddii aad wadeni tahay wadenindaadu waa in ay aamintaa dowladnimadaada dowladnimadaada markaad aaminto waxaad aamin waxa imaanaya nabaddii baa imaanaysa amniga imaanaya amnigu markuu imaadna waxa imaanaya horumarka imaanaya horumarkii markuu imaadna waxa imaanaya barwaaqada imaanaysa waa wax iskaaba waay marka maadaama wixii oo dhan ay wadenida dhalayso waxyaabaha annaga nagu kalifa oo magaceenu u yahay somaali waden t v xagga hoose ka arkaysaan waxa aan u taagana waxay tahay inaan wadenid ka shaqeyn wax wadenida isla markaasna wacyiga dhallinyarada garaadkoodana kor u qaaday annagu ma ciyaarno cidanana nagu maalgeliso cidna dhaqaal naguma siiso waa howl aan iska xilsaarnay oo soomaalinimo waajibaad dalkiina aan u taaganayno waxaa muddo ay tahay saddex sano ayuu jiraa wacyigelintaanu runtii wax kale barnaamijyo kale aan ka qaabana waa laa lakin waxaan rajeynaa inaan insha allah wacyigelinteenuna sida baraha bulshada adda uga faa'iidaysano inaan insha allah satellite-ka inuu insha allah aan marno hawada aan marno oo si muuqaal t v ahan loo fiirsado si joogtaa loo fiirsado haddii aan habaada somaali wadan t v waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taaganahay adeega bulshada soomaaliyeed horumarintooda shacabka soomaliyed waxaan leeyahay saddex sano ayaa noo dhammaystirantantay caawa taladii saddex bisha ayay tahay allah isag allah isag dadka ku xiran dhammaantiin kuma tiginta ay kasoo bixinaysaan rabo bal insha allah inaan galo asxaabta waxaa waaye maxamed dhammaan inta wadaniyadda iyo soomaalimada ku xirtataa bal aan kuma tigi akriya iga raalla intaan akrinayo intaan akrin waayo waata ismaan fahmi ismaaciil cali okay macaawiye cali boor maasha allah kusalaami muxsin cumar oo shergareya muxsin cumar wuxuu ku leeyay shergareya waxay soomaalinimada iyo wadaniyadda ku dhahantay ayaga loo sheegi maataas cabdiqaadir cali trambi waa ku salaamay muxsin cumar saaxib waa ku salaamay shargarey aad leedahay waa maasan tahay saaxib nin lala shaqeynaa tahay nin wadanida soomaalida ku dhahan tahata waa maasan tahay cabdiqaadir xiisi guuda dadka ku taxnayaasha inta badan ayaa tahay barnaamij waana kaga mahadcelina wacdi wadani aad iyo aad aan kuu salaamay wacdi wadani waa dadka soomaalinimada wadaniyadu ay ku taaludo cabdikarin xiisi guuda waxa uu jooga jarmalka aad iyo aad maya jarmalka maaha waa austria
محسن عمر صاحب اوكسلا مرة بعد وعد ودني كذا هذا كوسلم صاحب ياسمين بن احمد السلام عليكم اتري ياسين ياسمين بن احمد السلام عليكم اتري عليكم السلام كلير ان وحان ربا مركا ان شاء الله ياسين بن ما شاء الله اتري الله يعزك يسو دعيان كل الهي soomaalnimada iyo dinimada anaga dhaxeysa dalkaan anaga iskale wax naga dhaxeeya dalkaan dalkiisa naga dhaxeeyo waxaan jecelnahay inaan qayb ka qaadano ee madaxda shaqada noo haysta oo runtii anaga dhibka maanta shacabka soomaali inay ka saaraan uga soo tago wadamo nabadana waxaan leen inaan u duciyo ayaa waajibaad naga saaray waa ku salaama marka FIFA Soomaaliya waa ku salaam ee Saciid Haash Saciid saaxiib waa ku salaam Aamin Khaali waa saxaalada waa maasanta Aamin Khaali aad kaga mahadcelinna waad wadani mahadsan maad goy saaxiib hataa dadka waa ku maasantahay intaad ma fiirsanayso laakiin inaad ku caafimaadaan rajinaalkan oo soomaalnimadu ay wadaniyadii ku soo gasho oo qabiilka iyo qurunku ku qaabco meeda bintu cabdallah ku salaami waad wadani sax waa ku maasanaysaa Faais Cabdullaahi waa ku salaami aad iyo aad ku salaama Soomaali Maxamed aad ku salaama saaxiib saaxiib aad ku salaami hawa bilal waa ku salaame farxiye jaamac nabadii nolol waa nisaay waa ku salaame aad iyo aad ku fasaxan aad iyo aad ku salaame wacdi wadan dhalinyarada xitaa waa u sheegnay waa maasanta saaxiib waxaa laga rabaa ninkii soomaalnimadu ku jirto Soomaali wadani TV asigaa sheer gareere asigaa saaxiib sawir geynay inta soomaalnimadu ku jirto annagu dadka wax aan shacabka soomaaliyeed wax dhibaato u keenay baan ka hadalnaa insaan ugu hortigleen waxaan ka daalnaa inaan dadka soomaaliyeed ay ka fogaadaan qabyaalada ay ilaashadaan dowladooda dalkooda ay ilaashadaan wax kale kama shaqeyno marka waa wax ilaahay inuu nafara waa inaad dadkaada iyo dalkaada iyo dadkaada jeclaataan waxaan u shaqeynaynaa iyaga waayo haddaba waxaan leeyahay Muxsin Cumar sax waa saxaab oo ku salaamay dahab qaali dumar oo ku salaamadana Cabdisalaan Abuukar Maxamed anagu saxaab oo ku salaamay inta soomaalnimadu ku tacantahay ee aad ugu tacnaadaan salaamaa daahir jaamac anagu ku salaamay saxaab Zuhur Faarax Maxamed oo ku salaamay waa inta wadaniinta soomaalida ku dhahantaa aad iyo aad ku salaamay Sharmaa ka saada Xuseen waa dadka caafimaadka waa waxa taas kaga soo qortay waxa xun lama akhriyo mufti laakiin waxaan ku sheegay caafimaad insha Allah Allah ku siiyo Allah caafimaad ku siiyo waxaan jecelahay inaad ku caafimaad doonto halka dadka fiirsada oo aan qanacsanayn waan u soo biiraa annaga soomaaliyaanahay soomaalnimadaan jecel kaasaad nagula midowday kan maaragtay anaan leeda marka waxaan jecelahay in aan ku fogeyno ma kusoo dhaweynina marka dambe adaa soo haraan duwana marka waxaan rajeynaa inaad saad ugu xiran tahay soomaali wadan ugu tahay inaad ugu tahay Soomaali Maxamed Diddi Saciid waa Saciid Saciid ware oho waa salaam war Saciid waa ku salaam bartaa joogta kugu salaam saaxiib waa aad iyo aad kugu salaam saaxiib Soomaali Maxamed marka Saciid waa ku salaam saaxiib aad iyo aad kugu salaam Zuhur Faarax Maxamed halkaas ka sii wada tiri aad iyo aad kaga mahadcelinaa Muxsin Cumar Sharmaake war Muxsin Cumar waa ku salaamay laakiin hadalkaada ma aana fahmin inaad xoogaa kala saarta ficnaanaan aad iyo aad kaga mahadcelinaa laakiin si wanaagsan aad nala socoto Sharmaake Sadaq waa ku salaamay saaxiib dadka xanuunsan haddii aad tahay ilaahay ku caafiyo laakiin waxaan rajeynayaa in kinida caafimaad uu ku noqon doono Soomaali wadan wadanideed lagu shoo marka dambe waa wadanidaadu waa imaanaysa insha Allah kuma nacayno kusoo dhaweyna fiirsan waa kaga mahadcelinaa Muxsin Cumar saqaldan ku fahma laga yaaba raallaw Sacdi Axmed waadna ku salaamay aad iyo aad ku salaamay ma ku fahmin laakiin Zuhur Faarax maasha allah Zuhur Faarax Maxamuud aadan kaga maceelna guuleyso adigana sidoo kale cabdi bare dhegey ma si bare dhegey guul aan kule saaxiib sidoo kale Sacdi Axmed hadda helna ka haraadin waa maasantahay allah yacisag sida aad runtii u dhiirigeliniso madaxdiina waa kaga maceelna weliba sa aniga i dhiirigeliniso aadan kaga maceelna Zuhur Maxamuud wadankeena braw alla yacisa Zuhur Faarax kaga mahadcelina Cabdullaahi Cawaale waa ku salaamay Amina Qaali nolol nabad guul Cabdullaahi Gaaf Gawaafe
وكاقا صاحب سلام قاري السلام تقول استاذ وكاقا صاحب عبد الله جعفر لو سمعت يا دمات دي دمي لو سمعت دولتي لو سمعت لكن سمعت ودن تي في سدح سنه ونبات 3 years سمعت ودن 3 years ونبات عبد الله الشيخ قول جامع سمعت ما شاء الله عليه السودان مرصد ورديري لكن واحد وصاحب بركة صاحب واحد قرط هذا يقانا لكن ورك في عنا قرطة فعلا لكن ذات نفرزته النقود عندها ودين دوكسو قليس إن شاء الله ودين ودمغنسا وكور جندور عبادنا إلهي كسي محمد أحمد قول يري هذا محمد أحمد يري قول أدي السوكال وكامع عنا هارون محمد نبدي نرل وكود صاحب سوكال فيصل محمد أحمد سوكال أدي قانا السوكال كامع عنا إن محاكا لو يري هذا الله يبرك عبد الله جافر أكسون صابري على ورنتا وحول بوا صومالي مدى ورنتا بين تمام واللوب هايم صابري على إلس براو اسم الله سوكر سيمن بيفشي وان سوكر عبد الله عبد السوكالي عبد الله اس علي حسن صومالي هان مولاد الله عزيز انت صودان واسو انت صومالي مدى واي رنتي ان ورا لكونا وحكا لنا بعد حيان وحنا قد حيان وديني دلتك ان دلتك انا الى عشر دولة دين نوش غيسة ان اين امها بعلم إن أنا لصعنا حدي أقلدنت ولو به إن أنا توسنو واللي رادو أو حال هذا دولة دينه وح حقيقة قوت دولة وح إن هي حقيقة قوت نذكر جيران أحرسن إيه ودوين كي مارتا ميران تصعد وح وسياسيين سو كلا جدو وين دولة حقيقة قوتها سياسيين تمير كلا جد كقصعدة إيه وحير ما يدعني تاعي إيه أفكو غيالة كقصعد إيه ذلك حال جميس اللي قليدا هاي وح بين كوت رتيد إن مل لو حنا oo xanaaneen loo sameey dawladda taasan fareena siyaasinta waashay ee ku waashay wadin la'aanta ku waashay waxaan u baahanahay inay dawladdu xarun daryeel caafimaad maadaama ay siyaasiin waashayeen in la ugu xarayo oo lagu wacyigeliyo lagu dhaqan celiyo wax lagu baro siyaasi siyaasad ugu darsoontay idaacadii inuu maamulba wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed iska gorkeeyo taas waxaan rabnaa in la abuuro xaruntaas waa baaq aan leenahay xarunta siyaasinta waalan lagu xaray xarunta xildhibaanada waashay lagu xaray xaruntaas waa in la aasaasay dawladdu ee loo geeyo xaruntaas waa xarunta kaliya aan ficis waan xal leeyahay haddii aan baal Soomaal wadan TV xaruntaas la sameeyo dawladda federaalka taasan ku xusan insha Allah waxaan rajaynayaa in dawladda federaalku ay sameeyso xaruntaas dhaqaacelinta siyaasinta waashay ee wadooyinka idaacadaha ku waashay iyo TV-da ku waashay wararka xunna marba baafiraa waxaan rajaynayaa inay runtii taas wax laga qabto awa wa sanad gudheer saddex sano lama shacabka Soomaalida meel baa joogtaan hadii aan ahay diidacad Axmed oo ah isku duwa isku baridaa barnaamijyada soo diyaariya inaan nidaamno horu socda waa dhamaantii waa islaamay ee waxaan marba ku dhiirinaynaa inaan wadno wacyigelinteen oo aan halkeeda ka wadno dawladda federaalka ah hawsha wanaagsan ee sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed iyo guulaha isdaba jooga oo dhowr bilwaba mashruuc cusub ay maana isla markaas ay ku guuleysanayso waxaan leenahay farmaajo waxa waa iyo xasan cala qeyre waxa tiin indhaha dalka waxa tiin hormuudka dadka Soomaaliyeed hormuudka hoggaanka Soomaaliyeed hormuudka wadanid Soomaaliyeed waxaan leenahay garabkiina taaganahay hor u socdaan leenahay go ahead dib u dhic meel tareenkaan kii ka harsay u taala hor u socdaan leenahay ku mashquuleeno quba beeni maalin taagan hadalkood ku soo sinaad hadal wabi hor markasta yimaada xanuunk la qaba oo meelaha jifa waxaan leenahay dawladda hoose mas xerooyin lagu wacyigeliyo siyaasiinta siyaasadda ku waashay ee idaacadaha wadooyinka ku waashay fadlan waxaan codsannaa in xaradaas loo sameeyo xerada maaratay dhaqacelinta siyaasiinta waashay waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dunida cadeeda joog Soomaali wadan tiiba daanahay meelba aad joogtaan waxaan leeyahay sanadguuri saddexaad ayaa caawa ah noo ah anoo runta barnaamijyadaas waxay gelinta inta badan ee waana TV kaliya ee ay Soomaali leedahay isla markaasina barnaamijyo wadaniida ay waxay gelina bisu xilsaar waxaan arkayna insha Allah waxaan leenahay YouTube aanu inta badan waxay gelinta wada soo hadal ku qorto fariinta amaanka fariimaha amaanka ama waxay gelinta bulshada hadda aad ku qorto YouTube ka waxa ku sabahay didacada ku sabahay amada ku sabahay barnaamijyo waxay gelinta ka baxay saddex sano halkaas dadka xiriirsa waxaad leeyahay dhamaantii shacabka Soomaaliyeed dunida cadeeda jooga leena awa maanta guul ayaa dawladda Soomaaliyeed soo yeedhay shacabka Soomaaliyeed shakhsi kaligiisba dhammaan waa shacabka Soomaaliyeed taas oo isu soo yeedhay jamada gobolka ka dhaxaysa markii Nicolas Haxom magaciisa lama mannacayba Haxom in maanta oo derbi kala dhacay
مستر بالي او اوتين انو وكيل جمعيه دبا كدحيسه ياهي سوماليا بالي و هو انها كريداي سيده حقيقه انو تابته ان سوماليا اي كغوبتي خيلي و خلو يوري جيري ان شيل لبا شيل سيل ربو ان لاغو ييلين يونايتد ايشغرا يا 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 خو دحايب عيب ما دام اي بتا ان قرنمدينا لبا شيل انو سيسمينو qarnimadeena dalka qarnimisa soo noqotay waxaan u baahanahay dalkeena qarnimadii soo noqotay waxaan ka midahay dadka dawladdan waxay ku beertay 1906kii waxa ay kula noqday sharaf waxa ay kula noqday si qarn madax banaan waxa uu leeyahay sharaftiisu ma ku doosanay laba shil oo ay ka soo aruursay adduunka oo dhan annagu adduunka oo ulmanna dadka qaaranka laga qaaday jiraana marka ma soconayso in annaga sharaftiina shaqsi iyo dawladnimadii qaranka inta soo jiray in dad in shaqsi aas u soo magacowday inuu dhul ku jiido ma aqbalayso tiina waa runtii waa laqabay waxaan jeclaa markaan inaan bal insha allah qubadin aan dib isku aansila daawano iyo sidii marxaladihii maanta kancay anagu runtii barnaamijkeenii qaybtiisii kale u gudeena waxaan leeyahay waa anigu axmed diidacadda wacyigeliyaysa markaasina runtii caawal shacabka soomaali la qaybsanaya dhammaan guulihii ay soo u soo hoysay dowladda federaalka ah oo weliba gaar ahaan maanta runtii markii eridii la eriyey runtii nicolais hagsom oo ahaa wakiilka u n ku fadhiya soomaaliya markii uu arrimaha faragelin qaawan uu shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed kula kacay iyo dadka soomaaliyeed taasoo dowladda soomaaliyeedna ay ka dhidhiisay maantana markii laiskugu yimid walaha jumcada kumaha kadhacaysa arrimaha soomaaliya lagaga hadlayay soomaaliya apologis laga siiyo taasina aad fahmayso in hawshii soomaaliya xataa lasii jirna ay halkeeda ka soconayso taas oo ka shaqaysay oo ka shaqeeyey runtii guushaasna uu soo hoyey dowladda soomaaliyeed iyo wakiilka gaarka ah jumcada kumaa somali fadhi mr bale haddaba asago gubadii o dhamaystiran aan sidaa waa daawano insha allah. Markasta barwaaqo la gaaraa strategy paper document that will lay out the Somali development goals, challenges, and financing requirements. In our efforts to achieve a prosperous society through the social development roadmap, we're working to establish policies, strategies, and regulations for the enhancement of affordable and accessible basic social services such as health, education, clean water, and electricity. In line with this roadmap, we are working on reinstating Somali pride and ownership in the rebuilding of our state through our flagship campaign, Isxilqaan, or simply put, a social mobilization. This program creates civic engagement and enhances the culture of volunteerism. For the first time in our national budget, we have tripled the budget for the delivery of basic social services such as health and education for our people. Mr. President, much of the progress listed above has been achieved with a minimum direct investment and partnership with the federal government of Somalia. Real partnership requires commitment, trust, mutual respect. Our past close to 2 years, we have listened carefully to our partners, and we continue to encourage an open and frank dialogue. We acknowledge and offer our appreciation to the UN, agencies that continue to provide vital support and assistance to the Somali people. Somalia is a proud member of the United Nations since its independence in 1960 and is committed to the value and principles enshrined with the UN Charter. Moreover, the principles of the respect for the rule of law, freedom of expression and assembly, fairness, good governance, transparency, and due process are all enshrined in our provisional constitution. Ultimately, our leaders' decisions are subject to close scrutiny by our legislative and judiciary systems. This robust check and balance, while protecting the separation of powers, also ensure accountability and fairness. Recognizing that our government obtains legitimacy, first and foremost from its people, we have ensured that the public engagement is a critical pillar in our approach to governance. That's why this government enjoys the confidence and overwhelming support of the Somali people. Our youthful nation is finding its voice and establishing a new form of debate and active accountability through the public forums. We are proud of our active
and vocal citizens, and we encourage their engagement with their government and elected officials. We finally believe that our legitimacy, our credibility, ultimately the impact of our decisions depend on the wishes and interests of our people. The Somali people want Somalia to have its rightful place in the community of nations, and with that aspect, a mutual respect and reciprocity, the Somali people demand that their government assume responsibility for its own decisions and shape their future. Somalia, leading international support, not international support leading Somalia. We therefore have a duty to reestablish Somalia's position in the world and to represent Somalia's interests actively in the world stage. For the pride and protection of the Somali people, we have a duty as their representative to give them a voice and represent their wishes and aspirations. Mr. President, allow me to address the issue at hand. Somalia distinguishes between the institutions that we are part of and individualist conduct and individual conduct that has a detrimental effect on our fragile nations. Our government is taking Somalia to a new future. It's no more of a transitional nature, but a sovereign nation with all its rights and privileges. We are battling against terrorism, clan mentalities, and corruptions. It's our expectation that the leadership of the UN will support that strategic picture. Mr. President, the member states here will agree the proscribed individuals from Al-Shabaab or other terrorist organizations sanctioned by this very institution cannot assume leadership positions without going through a stringent established rehabilitation program. During the last two federal electoral cycles, your representatives in Mogadishu have reiterated again and again that the candidature and potential election of any individual with violent extremism history would represent a regressive step. Therefore, while we strive to reestablish the rule of law and end of culture of impunity, we reject the criticism and attempt to rebrand renewed terrorism as an ice cream salesperson without redeeming themselves. Finally, as a maturing nation undergoing a challenging evolution, we do not shy away from the task ahead of us, as we are hard at work laying foundations for generations to come. The federal government of Somalia remains committed to our reform agenda to establish effective institutions that abide by our constitution, respect the human rights of all citizens, adhere to international humanitarian laws, and create forces that are accountable, transparent, and able to defend the people, sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. In these endeavors, we continue to promote the respect of human rights and commit to fully investigate any forms of violations, abuses against our people. Mr. President, the challenges facing Somalia are complex, but gradually Somalia is taking the lead in addressing them through Somali-led initiative. As we fulfill our responsibility as a sovereign nation, I recall that speakers of this chamber often call for host government to act on their responsibility to govern and for the national solutions to challenges. Somalia has demonstrated a strong political will to do so. This should be applauded, not extinguished. Somalia continued to make a considerable progress across ambitious and challenging reform agenda. We cannot do so alone. We are grateful for the support of international partners and their commitment to Somalia. This support will be most effective when it's delivered in line with objectives we have set out in our roadmap and when it's directed toward the Somali priorities. We look forward to continue to work closely with our partners to ally their support, build a bridge and bright, prosperous future for Somalia. I cannot conclude my remarks without once again reiterating our appeal to the Security Council that the UN and its representatives have duty, even obligation, to respect their mandate and do not interfere in our internal affairs, and let the Somalis control their own destiny. We believe that collaboration with the United Nations on this basis
is more likely to bring concrete positive outcome. With the help of our partners, Somalia is on the right path to recovery from several decades of civil war and anarchy. The Somali government is committed to bringing political stability to the country and will take the necessary measures to maintain those hard-earned gains in accordance with our constitutional and international law. I thank you. I thank the representative of Somalia for his statement. There are no more names inscribed on the list of speakers. I now invite council members to informal consultations to continue our discussion on the subject. The meeting is adjourned. سنهي شعب الصومالي إن كوكا عسينهم دولة النبض ينور حقيقة واي إن كوكا عسينهم بقول كي بقول أو تاجر بحذاء كهيسان أو أتفهم سنتهين إن النصيب ويا لتين إن الوادي كان شعب كاس أمانة ذن وهيسان سي محن كورة هذا هفنة عاد هوشينا وغصب بحذان تاسنا هنتي وحن كو أمانة يا رئيس وزارها وهنتي سو مجيي ليدرشيب قلاهان دحديس مجيي ليدرشيب محايلي وحاوي وحان كو هيشين اني اسغا حقيقتان او مرخاتي كتهين ان دلكان مدده دهر بربوراي ان ان او استاغنو ان كان غرب بيو نوقتين او رنتي وا فلسين اوامرت اد ياد ياد حكومه العلايه وحا انتاس دهر oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku dari lahaa aniga oo muhiim ah waliba waqtiga aan ku jirno tubta siyaasada arimaha dibadda waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad regionka aan ku noolnahay oo Horn of Africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay sidaan ula jaan qaadi lahayn sida anaga waxaan haysano aan miis ku soo saari lahayn sidii aan u raadin kareen oo raadin karno kuwa kale waxa la socota arrimaha khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd iyada naftigeedu waxa u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku raahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hoggaaminayo ay maskaxa wax shiilaan ay ka soo saaraan ma aha maanta waxaan qabanayno shan sano soo socota xagee joognaa yaa naga maqan dowladaha kale yaan ka raadinaa taageero inkastoo aan ku guuleysanay hadda oo aan aaminsanahay aan idinku amaanay maanta sharafkii iyo karaamadii ummada Soomaaliyeed inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp dad wixii loo sheego waa yahay yiraahda iyagoona ka fiirin maslaxadooda iyo dantooda ka fiirin annaga maslaxadeena kow noo ah kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect ixtiraam uu ku jiro laakiin aynan isoran waa burteen dhulka taalaan isisiidhiiba anagu soomaalida suma samaysna dadka soomaalida ah saas uma samaysna haddii dad khalad naga fahmayna khasbiyan wixii fahmayaan sida hadda aan u shaqeyno oo aysan ahayn wax anagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdi la soo kacno aysan ahayn ay tahay waxa dalkan iyo dadkan dantu ah hayaal iyaga naftooda danahooda ka shaqeysanayaan markay ku iimaanayaan iyo ku sheeganayaan waxay ku sheeganayaan danahooda marka haddii aad danahaagi anagu midaynaa ummada Soomaaliyeed inaan danaheena ka hadlin haddii maslaxada umadeena ma hayno maslaxad shakhsi ahna ma aaminsani qof halkan fadhiyo inuu aan soo nimid waxaan soo nimid ummada inaga sugeysa inaan maslaxada guud aan uga shaqeyno ummada Soomaaliyeed
arinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlay oo qaybta ka ah arrimaha bulshada isxilqaan waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad muhiim u ah. Anagu dhaqaale ma hayno, dowladaha hanqaniga ah oo dhaqaalaha haysta oo noo maxaan ku raahda hagarbaxayana ma hayno, oo leh dalkan waa burburay. Hadhow 30-40 sano wixii aad kala heli kartaan ama aad kala faa'iidaysan kartaan hala gaaro, laakiin hadda hala dhiso ma hayno. Saas darteed annaga inaan isku tushano weeye, marka haddaan dhaqaalaha lahayn dadkii waa haynaa manpowerkii, maxaan samaynaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno? Dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa horta inaad kacdo, aad shaqayso, oo waxa adiga aad haysto aad wax ka samayso, horta yuu dhaqaalaha ku yimaadaa. Marka inaan xooggeenna isticmaalno, caqligeenna isticmaalno, saas u sameynna dadkeenna inaan ku abaabulno aan rabaa, idinkaana u ah hoggaankii dadka idinka ah, idinka aan rabaa, iyo wasaaradihiina inaan ka bilowdaan shaqada. Ka madax bannaan nahay in shisheeyenna iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaareyno. Ka madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama 400 milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa. Soo gabagabeynayna insha allah barnaamijkeenna wacyigelinta ahaa oon kaga hadlaynay guushii maanta dowladda federaalka ah ay ka gaartay runtii arrimihii isku shalay laga gaaray go-aanka dowladda oo ay Nicolay Haysom inuu dalka wada shaqayntii ugu dhamaatay dowladda amaada ka shaqaynta dalka Soomaaliyeed ee ka dhamaatay, taasoo ahayd taariikhdii ugu horreysay dalka Soomaaliyeed ficil saas oo kale dowladda Soomaaliyeed oo samaysa. Waana wax runtii aada loogu riyaaqo, wax walbana waa wax loo baahan yahay inay dowladdu runtii sida ka fiirsiga leh oo runtii haddana jawaabta wanaagsan ay u siisay dadka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin, isla markaasina dadka sheeyaha ama sheebadeeguna ay ka nixi doonaan. Waxaa kaloo ay u tahay cashar kuwa dalka yar inay farageliyaan marba doonaya oo doonaya dalkan inay dhibaato u marba ku jiro. Dalkaana waa ka baxyay mana ku jiro dariiqii shalay ahaa, waxaanu maanta uu ku dhacay waddadii cadayd cagta saaray weligii waa ku wanaagsan watana waddada cadayd aan cagta saaray bal wax yar ee dhegeysta anagoo adigo runtii barnaamij gabagabay xilliga
الله يعزك الله يعزك هلكس لو جبتو waxaan markan mar labaad darbaa inaan u taanidiyo dhamaan ee qayb galayasha barnaamijka runtii oo aan leeyahay inta commentiga ka bixisay Jamaal Cabdi Samad oo ay runtii Jamaal Cabdi Samad Jamaal Cabdi Samad okay in Abdul Nasir Abdullahi Anan Abdi ayan Abdadan Hamid Shukri Tere ma sha Allah Daqa Farah Hussein Hussein Basso oh and Yasir Salah ياسر سارة سمال سمال بارنطا وعبد الله علي لفوين ما شاء الله نور علي محمد نور علي محمد هدي قاعد عربي لومي رونتا الشيخ لكن واحد جعلها انا وكما سنتا مروا بقى لسعطة سمال ودين تيبي وعي قلنتا ديك لغوش ولغوش بركت بقى اذا ودين لغنا سنر كيسان ودين دو بركت ماضو ايا وحاي مانا دولنو دولنو بركت ماضو ايا امنو بيمال امنو بمركو يبانا waay maada baraar ee barwaaqay tabar marka saasay wax walba dhisiin yaasir saxo ku salaami nuur cali maxamed oo ku salaam dhamaantii inta soomaali wadan tv ku taxan caawa waxay noo tahay saddex sano ay noo bixisay waxaan inta badan anagu ku hawshoonahay hadaan aba soomaali wadan tv waxay gelinta bulshada anagu ka qaadanay kaalintaas oo cid qaatay is jirin waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed meel baa joogtaan dalka anaga iskale dalka badbaadadiisa shacabka soomaaliyeed waajib ka saareen dowladdu la shaqeyn bay rabtaa madaxweynaha ra'iisul wasaare iyo wasiir koox yar wasiira awood ma leh inay dalka wax ay rabaan ay dhacdeen wax walba ay lagu wada sugo ma suur galis gacmo wada jir bay wax ugu yaan midig wax ma tarto bil haddii sax tirin waxaan leeyahay waddanka aan ka wada shaqeysano oon dalka aan u helino madaxweynana aan garab siino hawsha dalka ka socotana aan qayb ka qaadano sida hawsha hadda socoto oo liira isxilqaan dal walba dalkiisa leysa waxa sugeyna badda cirkinta noogala yimaado intaka noolis oo dal qurxan aan u tagno no cid walba qaybta waa inay ka qaataan weli waxaan gaarhan u baaqaa jaadaha dibadda ee dalka ku noqdaan waxa ka soo tegin dalka fadlan haddii aad tahay wadani soomaaliyeed adoon isxilqaan ka qayb qaadan adoon isxilqaan ka qayb qaadan ha ka soo tegin dalka marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed dibadaha marka xilliga fasax la gaaran wadamada kale lacagooda fasax u taga ee lacagooda ku beerdaray waxaan dhihi lahaa dalka taga oo dalka marta salqaan ayaa sidda daru qayb qaadanaysa insha allah haddii aad dhaqaale wato oo dalka fasaxaadi ku qaato oo lacagta ku beddelis dalka dibudhiskiisa qayb ka qaado waxaan leeyahay dalka horu socdaa aan dalka tagno dalka aan ka qayb qaadano horumarkiisa waxaan leeyahay dadka soomaaliyeedna waa waqtigii waa dhammaaday dibusocod waa dhammaaday inaan dadka soomaaliyeed been loo sheego waa dhammaaday inaan qabiil aan socono waa ka gudbay waxaan leeyahay dalka horu socdaa aan ka qayb ka qaadano horumarka dalka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo waxaana baad soomaali wadan t v inta badan ku taxan aan leeyahay dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay maada inka gaarto saddex sano oo nagu dhiirigeliseen anagan marba waxaan soo deynaa inaan barnaamijyo tayo wanaagsan ismarkaas inaan aan horu sii socono aan runtii waxa aan qaban waxay tahay waxoo dini soomaalinimo ay leedahay cid nagu maalgelisay iyo cid nagu taageerta ma jirto laakiin waxaan ku taageersanaan ku soconaa fikirkiina iyo dhiirigelintiina adiga ood nagu dhiirigeliseen ismarkaasna aan aragnay inay waxa kuwaad ee dadka soomaaliyeed ka dhiman ay yihiin wacyigelin dadka soomaaliyeed yihiin dad fiican wanaag u dhashay isla markaasay u baahay in loo tilmaamo waxa wanaagsan waa aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay hambali aan leeyahay meel baa joogteen hambali aan leeyahay intii ka qayb qaadatay runtii barnaamijka soomaali wadan t v kala qayb qaadato oo aan runtii aan leeyahay markii adigu aad fiirisataan adigu nala qaybsataan annaguna waa ku dhirinaa waxaan ugu leenaa waxay tahay waxaan taariikhda ugu tegeyno caruurteen caruurteen caruurteeda si dalkeena loo helo wadaniyad dadka wadaniyiina dalka inaan leenahay waddankan aan leenahay isla markaasina la rabo inaad u ilaashado ogow annaga 40 million midkaasa ayaa kaa saaran koonfur waqooyi galbeed waxaa kaa saaran 100 million haddii dalkaada oo baabo aadcaad ayaga ayaa dhaxal u qaadanaya dhaxal garoyo dhibada la helin haddii aan dalka annaga oon kucnana waxaan ogaanana inaad noqon doono singaboorta africa taasaanu ku rajoweynaa waa anigu axmed waayegeliya isla markaasina waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad waxaan madaxa sharafta lahay hambale ugu diraya hawsha siyaasadeed ay fuliyeen oo runtii la dhihi karo wax weyn waa waxaan ka baxna gudnimadii waxaan ka baxna daciifnimadii waxaan muujisay dowladnimadeena waxaan muujisay jiritaankeena cid walba oo soomaaliyeed ka naxo nafta waa cadowga soomaaliyeedna ka naxo nafta waa cadowga soomaaliyed waa kuba marwalba jecel in dadka soomaaliyeed hoos dhulka u fiirso waxaana u shaqeeya caamiil ayagay ku adeegtaan oo 2 shilin jeeb wax lagu rido qaranka soomaaliyed ka weyn waa anigu axmed idaacaddaada nahay meel baa joogtaan nabadda barwaaqo balantii ruuceta amnigii nabadda noo ka shaqeyna
برنامج سحر غانم غيب كغادر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.